بسم الله وكفى السلام الله عليكم الخيار ملو البو أجوكتان كسو دواد ورباهين تي نيكوبا هو دي ساوتن ميديا كوبرايشن اللو سو قابي SMC مرو البنا أتكاشان ورارك حقيقوين كأه سياسة دا اسديدن يكوا إسو قل سرسبين يجيس كأفريكا دقيست ياشا قيمة هايقايا هو إن لهاو وحان كان لدونا دعدوين كدعي مقالة بايدابو حبين دي اقدم بيي وحالي اقدم بيسي وركا إيمانا يا مجالا بيدبو وحي شيغيان إن غان لباح مالاي دهان نين لغودلي عيد الدشينا إلهي هدى أن لوغين معنيه يصابت اللودلي سيدو كالي ما يفولكا ودغان دغا مجالا بيدبو مركا لغاسو بحايو أما لغالا ينا عيد مد دغنا ماشاسي وملتريا وحالة المامي إن وير لغو سو قاضي إينا إسك الدفاعين إيادان أوالا شاكي عيدا مدا سماشا لغو سو ويراري كوا سو ويراري ما شباب با مسيه كوا كلو أبابولان تاسي إيادو مكال عدا لكن وحالو بدين إيا إنا الشباب يهين وليبا كوي الشباب لغو هوسايان دويد لغو سو رافي oy adeegsanayaan damul jadiid dhacdo kale ayaa waxay ka dhacday meel saldhig ah oo ku yaala magaalada Baydhabo saldhigaasi nin taliye ah jooga ayaa la beegsanayay taliyahaasi waxa lagu weeraray bambo ayaa lagu weeraray bam gacmeed laakiin nasiib wanaag ma uusan joogin meesha روندو آدي روندو دي مركو صور نمايستي ميل او صوفري سنجري او لغو اوغا ايال اباري كدبنا اساقي مركا روندو دي مركو صور سمي ماشا مبا امامبا او قوي قفكي بانكا سيدي اي صاحيبا دي عاوين اي حاوي ايقا اسكو قرحي قوبتي مركا يجوغان اللي بانكا قانجادا لغا فري wala soo diyaariyay waxay ku qaraxday marka ninkii bamka sitay iyo saaxiib la socday labadaba dhaawacyay noqdeen kii la socday uu qararay oo dhaawac noqday kii kale ee bamka uu ku qarxayna bartiiba lagu qabtay ciidamada amaanka ayaa gacanta ku dhigay isagoo dhaawaca way hayaan habeen horana ee rasaas dhacday oo markaysay magaalada ka dhacday waxa la sheegay in qoliyo hubaysan ay galeen guri laba qofood ay ku dileen labana ay ku dhaawaceen dadka dhaawacmay waxa kamid ah haweenay uur leh hadii idaacadaha ay sheegeen iyo daysan sheegeen in ma og laakiin anagu warbixinta aan hayno ayaan si toos ah u soo gudbinaynaa labada qofood ee labada macni dhimatay iyo labada dhaawaca waxaas sameeyay iyadana ma kala cada ma al shabaab ba oo markaysay magaalada ku soo dhex dhuntay oo falkaasi geystay dadka rayidka ah leenaya mise waa qoliyo abaabulan oo markaysay mucaaradka muqdisho jooga damul jadiid ay wadata miya ilaa damul jadiid iyo state kan way kala guureen oo way kala tageen inay imaadaan xafladiina waa loo diiday iyadana ma kala cada laakiin anagu hadda nahay warbaahinta SMC warbixinno waxaan idin siinaynay in magaalada Baydhabo yani Xasan Sheekh Maxamuud go'aan uu ku gaaray in uu burburiyo uu ku duulo walibana amarkaasi uu ka yimaaday Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweynaha dalka Djibouti oo magaalada Muqdisho yimaaday markii Khadiija Maxamed Diiriye ilaa yahay uu naxariistay meedkeeda laga soo dejinayay magaalada Muqdisho sidaas aan tilmaanay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmay qoliyaha mucaaradka ku ah dawladda Baydhabo ka dhisan oo isla iyaga macnahe ka soo jeeda dhulka Baydhabo iyo Mainland wuxuuna u sheegay in duulaan lagu qaado iyadoo dawladda Soomaaliya ay hoos ka taageerayso qaybta lixdamaadna
loo marinayo taageerada marka ay dagaalka ku qaadaan iyo duulaanka magaalada Baydhabo. Haddaba ninka la weeraray oo taliyaha ahaa oo fakaday xalay isagoo roonda ku jira markaysa markuu soo noqday bamka lagu weeraray ee la rabay in la dilo waa nin aad u wanaagsan oo sarkaal bani aadanimo ay ku jirto sida la sheegay oo weliba adeer uu u yahay laxmiya guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliyeed mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe yacni sheekh aadan madoobe ayaa adeer ah laxmi ah wiilkanna adeer baa loo yahay waa nin sarkaal ah waa nin aad u wanaagsan saldhiggaasi jooga oo ma arkaysa aad iyo aad loo ammaanay askarta iyo shacabkaba marka ma isaga meesha in laga dishaa la rabaa booska in laga disho miyaa la doonayaa lama garanayo ma siyaasad kalaa ka socota oo ma arkaysa macnihi muqdisho laga soo abaabulay lama garanayo waxaasoo dhan marka baaris bay u baahan yihiin marka magaalada Baydhabo waxaan rajaynayaa in lagu mashquulsan yahay saraakiisha iyo shacabka iyo ciidamada la beegsanayo la dilayo waxaa intaas sii dheer oo aan horey idinkugu sheegnay in lafta gare nafsadiisi uu targetka koowaad yahay oo qaab walba oo loo khaarajin karo loo khaarajinayo waa tan suntii loo soo waday isaga Khadiija Maxamed Diiriye markayse lagu dhiftay VX si kastoo ahaataba haddana la boobsiiyey in la baaro la diiday Khadiija Maxamed Diiriye waa u wada jeednay xitaa madaxweynaha aanu ka tacsiyadaynin si kastoo ahaataba walaalayaal wixii ku soo kordhay waan isla joognaa waayeel Sayn Cadde wax garad Soomaaliyeed ayaan rabnaa codkiisa inaan idinla wadaagno haddii allaha uu dalo sheekh waa ilaa macnaha hadda gabadhan Khadiija waxaa laga yaabaa gabadhan waa iska aaminsaneed oo mahadsanaad atiga u yahay way iska aaminsaneed dumar waa tiri kolley shaqa saas ma fulinaysa waa iska keen raacda camal ama yacni wafdigayba ku jirtaada ka soo qaad dumar ahaanay u fiirisay macnaha waxay tiri gabar iska yaroo caadi allaawa soom aan iska ilaalinayn laakiin qofka oo loo soo rabtay ayad inay ahayd baa laga yaabaa marka ragga oo xildhibaanada ah qof adi aa ku kalsoon tahay maahane dumarka aamin dumar yaad la aamin abadan ka fogaada qof adi aad aaminsanta isku hadlay karta maahane haddii aad la sheekaysanaysid xataa aaminka qof aad ku qabto keliya la hadal waayo inta dhabo kugu dhejinay maxaa salaam waan kaa tagay laba saac ka bacda adi wax kalaa tahay laba saac wixii yacni ilaa laba saacna dad kale la kulmi kartaa oo sidasida yaa xaqiijin kara yaa xaqiijin kara ma kan miyaa shan qofaa la kulantaan lix qof gadaasheed laba saac ma yara shantii daqiiqa ma qofaa la kulmi kartaa qofaa salaami waa ka tagtay kuwa kale asaragtay waa ka tagtay shan qof lix qofaa salaantay yaa eeday mar yaa la eeda ma la garan karo lama saaxay ku siinay fasax ay ku hay kartaa bini aadan haatay inta kale waa dhacday waa ku dhamaatay nin dhinkii camalatay marka insha allahu tacaala waa mahadsantihiin dumarka halaska ilaali waa mahadsantihiin kheer allah idin siiyo intaasaan idin sheegi lahaa dumarka khiyaanool wah balse adeegsana lacag le rabaan jag boqolkooda kuna la siinaa dhimashaa sheegaysa haddii rifid gogo haddii rifid gogo gabalgabal noqo shaqa ma ku lahay waa kuu dhiibay irbadaada ama biyahaaga kugu shubay ama waa kuu afuufay waxay ahaataba maca salaama adi waa baxdi yaa kuu sheega gabadhaana aheed oo yaa dhahay male ma kuwa meesha saana waa ogyihiinaa laga yaaba xataa inay ogyihiinaa laga yaaba gabadhaan inay wax wado oo qoftaan loo dandeeya inay ogyihiin waa laga yaaba marka insha allahu tacaala wariyaa soomaalida mogtahay dumarka inay la sheekaystaan aad u jecelyihin waa jecelyihin dumar ma haddii arkaan ayadan waa isbabedelayaan isbabedela ku dhacay
مركز إسك إيطاليا إسك إيطاليا أنا دمك ما يدخل دراي ما يسكت در ما يقع لكن سلانك كبو بيسين نقطة هاي إيه هذا نوع كلمة بدنية ما تركيب سندقن حبيبة النقطة حتى جلابس قش أول جلابس بلاستيك قش مسوي جود بيس ah masuk good bayan habib bareen oo ku galo globes kisi ku indan afka ku ta tabane waxba noqte ha marka dad bareen as ku galo qofka aad shaki ka qabto globes kisi tarash ku dar jeebka kala sadax ko kala usub gasho ha ko kala usub gasho asiga marka uu sidee kan yani fashion ku yani sanku ku ta tabana yani marku hamaan sana afku gacanta saarna waxa uu sidee جاوا كتجي سال سدي هذين وكبت بابي الحمد لله وحدة أوجاتي جاوا بس كواسيب قشن كوريدي كوا أصبع قشن مع السلام مس هاي ستاند سدوا يا إسلام مرتي وحد تجي سا صابون أما شامبو أما وحون أما ألكول كلك أما لين كلك هذا لين تخطر وان صوت واجي أو داعنك يا سنتك أو داعنك اللي هي الجل اللي هي الجل هي الجل هي عند اسم غامس وحكلا مع دين الجوب الباب دين ورأيك دين وحير أم ليسين والله وحير مع دين أنا لين من دين مركز لين من بوكين داعنك ترب ترب لو دين بر شنشن دحلح طبعا قالوا دوجي يا هل نال الود الدوجة محيي ترب ترب لنا داي أوه ما يكفوكني كسدر كسدر إنت بدن ما تدمن دين صور أروه يعني بك تدمن داي شن شن بحلح يعني تدمن داي وانا ما تدمن داي الحمد لله دين بإسلام على دين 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 هل حد ميا لما أنا قد نتدس هو أثناء إله أمر كيسي كودين تاني وحاهم علينا بدء سوما ساكين هي هايين لين تبا نيشن قدن كرينا لغي يابا لغي يابا مركب حواي واس كدن تان الحمد لله لكن وحك انت مجرم انت باستقاني او مقالة دقنيت وحك انت مال با بي حتى شاسبر وحك النوص وشاك دعوما ديبي لدهو ما أرغنا الحمد لله مودني marka diinta khatar way sunt way dicha jeermiska way dilay wax ka soo way dilay diinta ha hadda midalan dad waxa jira daawooyin marsiya marka ogola liin inaas isticmaal daawadaas buraasina walba min taras ha wal min taras زين تبوري يا سداود تيني كلام وكلش جيجي وابوريني مرك إن شاء الله تعالى وما بسنتين خير الله يبين سيو إن شاء الله ولي بانينا وحب الله الأركي معي وأيقا بعد الحيب وبين وقار سنة يعني وحو سيد برير إمرو إمامي قار سيو سيد هذا المسكين كان لوقا لعمل هالكو ونطغانا لقا قابي جري لا إن لا سيو لقا يابي لقا يابي لكن سيد برير حدا مو وحين ترى مارك هذا الدمر كين لو استعمال لعي كارتي اسكا إلا لي وما بسنتين خيرا شكوبنا هذه أدب محسن يهي أدير كأن سيد قيمة هي قاية عليه ماركيس معني فكر كيس إنه لو ذا جي موقال كان موقال كحيك كروح عن دين لنا في الدوسة.